madaxweynaha maamulka gobolada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa maanta qalo sharaf u sameeyey maganayaasha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe iyo gudoonkooda waxaana madaxweynuhu uu sheegay sababta uu qalo sharafta ugu sameeyey maganayaasha inay tahay cunitaanka qadada marka uu soo ilaaday ayaa madaxweynuhu waxa uu goobta ka sheegay in sababta loo sameeyay maraasimadan ay tahay in baarlamaanka lagu bogaadiyo hawsha ay soo qabteen sidoo kale la doonayo in waajibaadka deegaanka ka saaran ay hore u qabtaan aw sidoo kale sheegay in loo baahan yahay bulshada ka soo jeeda deegaanada gobolada dhexe inay si weyn garay istaagaan maamulka iyo baarlamaankooda cusub baarlamaankan wuxuu ugu dardaarmay inay khilaafka iyo dhibaatooyinka inta badan ka dhacdhaca baarlamaanada maamul goboleedyada ay iska ilaaliyaan si looga hortago inay la mid noqdaan baarlamaanadii hore ugu horeeyay ee maamul goboleedyadu sameysan jireen ugu horeyntii goobta qada sharaftan madaxweynuhu ku sameeyay waxa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheikh Yuusuf Sheikh Ibraahin waxaana adladiisii ka mid ah siyaatan kulankan qaaliga ahi in aanu uu noogu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe qada sharaf waan uga mahad celinaynaa anoo ku hadlahaya golaha shacabka baarlamaanka mudanayaasha ee marwooyinka dhammaantood agkoodii madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa ugu dambeyntii waxaa soo afjaray munaasabadan qada sharafta ee baarlamaanka loo sameeyey maamul gobolada dhexe madaxweynaha maamulka gobolada dhexe sheekh maxamed shaakir cali xasan waxaana madaxweynuhu goobtaasi ka yiri siyaatan waxaan marka isu dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisa meel kastoon joognaba ayadaasa waxay noo tahay wasiyo dardaaran ay noo tahay waxaan kaloo aad iyo aad aan isu dardaarmaynaa hawsha maanta gacanta idinkugu jirta inaad ku fara adeegtaan sidaad horeba ugu fara adeegteen oo aad tihiin dadkiiba soo gaarsiiya meeshan inaad awoodiinna sii laban laabtaan baryihiinna ilaahay aad baryaysaa sii laban laabtaan ilaahay asagaa ah muyasirul umuur umuurta asagaa fududeeya marka umuuraheennoo dhan ilaahay inuu noo sakhiro ilaahay noo sahlo inaad baryaha ilaahayna badisaan ayaan u dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba waxaan kaloo aad iyo aad isugu sii boorinaynaa qof walbaahiba intaan mas-uuliyaddan la saarin howlo buu hayay maamulku u hayay ama waxa waaye hawl kaloo khaasa buu hayay oo asaga u khaas ah maahan qof in laga xayiray hawshiisii uu hay jiray oo waad ka xayiran tahay waxaad go'aysaa hawshan keliya maahan arrintu hawshan iyo hawshii aad wadi jirto wanaagga aheedba way isku wadaysaa sidii aad u wadi jirtaad u wadaysaa waa juhdigaagii iyo dadaalkaagii oo laban laabta lagaa rabaa maadaama xil dheeraada lagu sii saaray meeshii hawsha aad ka wadi jirta adoo ka wadaad xil gudashada samaynaysa ummaddii aa isku kaa hadlaynayso heeryo ku saaratay taasina la hilmaamina waa idin dardaarmayaa qof walbaa uuse isdhihin in hawshu waa intii horeoo kale hawsha soo ziyaado ku soo ziyaado la dareemo taasna aadaan idinkugu dardaarmahayaa madanayaasha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe ayaa weli howlahoodii ka wada gudaha degmada dhuusmareeb waxaana maalmaha soo socda la rajaynayaa inay ansixiyaan xeer hoosaadyo si gaara loo qorsheynayo in waajibaadka baarlamaanka uu ku guto cabdijamaal macalin axmed kalsan tv dhuusmareeb